qaar ka mid ah madax dhaqameedka wax garadka iyo uqaasha ka soo jeeda degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag oo maanta kulan ku yeeshay deegaanka Godwaraabe ee degmadaasi Ceelafweyn ayaa ugu horeynba tacsi u diray qoysaskii ay dadkoodu ku geeriyoodeen shaqaaqadii dhawaan ka dhacday degmada Ceelafweyn ee sababtay dhimashada 7 ruux waxana ay madax dhaqameedkan iyo uqaashani baaq nabadgelyo u direen beelaha kale ee dhigooda waxana ay geesta kale xukuumadda Soomaaliland ugu baaqeen in looga baahan yahay in ay wax ka qabato dhacdooyinka kala dambeeyay ee ka dhacay degmadaasi Ceelafweyn si loo gaaro xal nabadgelyo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Axmed Diiriye Xasan iyo sidoo kale Caaqil Maxamed Cali Dhunkaal. Shaqaaqooyinkii dhibaato ee ka dhacay Ceelafweyn ee aan cid ku tala gelin, cidna tala ku lahayn, ay sameeyeen dad dhalinyaro ah oo qeyr al-mas'uula oo aqoon xun oo waxba la aarsaday ama waxba la dilaawun hadafkoodu uu yahay dadeedna xasuuq magaalo sameeyay ayaanu aad u tacsiyeedeynaa dadkii halka ku dhintay inna lillahi wa inna ilaahu raajicuun ilaahay waxaanu uga baryaynaa gacanka xaq daran baa dishay in ilaahay jannadii uu geeyo oo waafajiyo eheliyadii ay ka dhinteenna samir iyo iimaan ilaahay ka siiyo marka aad iyo aad baan uga tiraayoonanaa ugana xunahay halkan shir baanu bari dhoweyto ku galado shirkaasi shir nabadeed buu ahaa iyo shir daneed waxaa laga soo saaray oo caalamka ku jirta ama dowladaha noqoto ama beelaha noqote sacdiyo shirkaas ay colaad ku go'aansadeen oo wataa xasuuqii dadka lagu leeyo waxa ay yiraahdeen wixii eeraynu aragnaba aan rasaasaynu ma ahayn waa wax iska dhaqay oo qeyran mas-uul baa sameeyey shirkaasina shir nabadeed buu ahaa haddii intaasi dhacday dowladdana dee waxaa looga baahnaa inayuun halkii daba galo wixii wax sameeyey waayeelkana intaanay xilxilin ay la hawlgalaan dee may habboonayn in wixii ba xasuuq laga dhigo oo la yidhaahdo war sacdi waris waa gaaloobe maanta waa gaaloobe maanta gacanta ha loo qaado may ahayn sidii horeba dee hawlgalka loogu samayn jiray ayay ahayd in hawlgal waayeelkuna la socdo dee dhibtii halkii ay gashayna uun laga daba tago go'aamadii hore waa la fulin waayey laba dhacdo oo dil oo ka dambeeyay waa jirtay xasuuq badan baa jiray oo tignikadiisii wata intaba iyada og baanu in badan war waxa laga qabto may suuroobin dowladda isku dhaceeda ma doonayno dagaalna nagama dhexeeyo umana soconno laakiin marka dee isku dhac iyo khataran iska yimaado sidii tii maalintii horeo kale iyo tan maalintoo kale in la isku soo gaadho uuno dee wixii waxaa sameeyey iyo si degan uun dee dembiga iyo kiiska loo baaro ama loo qabto uun bay u baahan tahay xasuuqa waa ka xumaanay dee hadeer guryaha ayaa lagu sameeyey iyo lagu sameeyey xadhigga dee beeldhan la iska xidxiday taasna dhibta uun baa keenaysa iyadana intaas uun baa kaga baxaya ku baaqaynaa haddii la helayo nabad baanu anagu haynaa nabad baanu ku baaqaynaa wax nabad ka qaalisani ma jiraan oo ummad dhaqaa ama ay ku seexataa waxay nala noqotay aqliga iyaga markaanu ka fikirnay hawshaa dhacday ama ha horeyso ama ha dambaysay dagaalkaas oo noqnoqday ee beelaha iyo dowladda ku dhex jirto iyadanoo dhibaato gaadhay intaba hadday dhacdada Ceelafweyn tahay iyo kuwii ka horreeyey wixii ku baxay horta marka hore intaba waa u tacsiyeynin wax kasta waxba lagaga ballamay nabadda markii la xidhay nabadda markii la xidhay ee lagu kala tegey ee dowladii ogeyd ee shicib ogaa ee islaamba ka qayb galay ee soomaaliland oo ka soo qayb gashay dhacdooyin fara badan baa ka dambeeyey sidii lagu ballamay midna wax loogama qaban waxaanu jeclayn xukuumad xilka iyada dusha ku qaaday sidii ay u ballantay dhacdooyinka inay mid walba sida ay tahay wax uga qabato marnaba raalli kama ihin xumaanta soconaysa ee iska daba imanaysa ee maalin walba imanaysa raalli kama ayn haddaanu waayeelkanahay haddaanu cuqaashanahay haddaanu guurtidanahay haddaanu culimadanahay waxaan leeyahay ummadda ogeysiinayaa bicideena inaanu dagaalka u dhammayn sacad yoonisna u dhammayn iyagoo aan u dhammayn misena inay wax ka qabtaan baa loo baahan yahay oo aan la isgaabin wuu wada gaadhi doonaa haddaan wax laga qaban waana foolxumo waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa xukuumadda waxaanu faraynaaday waa xukuumaddayadii dadkuna waa shicibkeedii sida dhacdooyinku u dhacayaan inay wax uga qabtaan waa in wax laga qabto dembiilaha oo la raadiyo oo haddii anagu cuqaashii baanu nahay ee nala ka kaaftoomo
ديجو حبا قبسوبي ما يان وقارنا لحول وقارنا لقى كافتومو بيلها بيلها كم ده باصوب باقي ونلا صوحد لي نبتقل يا ربان وريري لي وعليين هوسا وحكقبنو وحي كل وليين هلا جهرتقو مستوى يجنا وحن لنا صور دوا دارين تينا وان صور دوينينا سيدايتان وحكقبنو ده عادي ما حكقبنو ديار بانونا ده كي نو صور جرمان جوينا قد دالي جو وقتين ودولة دوينا قد داشي ده كي نو تشدا يا لو بعيا ده كنا هدو يسكون بدون نقطة إسلامي وهذا هدو محل لقو فانيا محل لقو هذا هدليا ده كوا ينو سلامه دي قرأ أنك عن تدم بيجي دقة يدارات كوكو سمرتو أو حصوح حرمان بانو لنا جب جب دينا وح هالكاسيكا ضي حلمان سعيد عبد عباس يا وكم قعدير حلمان سعيد دارا استجوا رماس سيكا ضي أنا وح ويري ألكم وح نقطع سيدنا ده كي لقو سمي دلك فرش حن له حسوقة كتر سنة دقمة عيلة فوين يعني حلمان كوا هاي وحنا إنا لله وإنا إليه راجعون قف ولو een waxad ku qodor qaadataa een maalintii ilaahay ku qoray boorto qof ku dhimanaya een laakiin wax la yiri waa labada qof ee iska hor yimi ba rasuulku sheegay calaahu salaatu salaam ee xabada isla dhacaya wa qatil wa maqtul fi naar ba la yiri labadaas laakiin kan maanta suuqa lagu dilay waxaan rajaynayaa ilaahay inuu naxariistana ka waraabiyo qof suuqiisa iska maraya oo aan waxba ogeyn oo isagu qor sidan ba la dilay oo waliba culimadii ay ku jiraan dadku ay ugu wanaagsanaa la oran karo bicidii saacadan dadkii ugu wanaagsanaa bay ahayd dadka la baaray aad baan uga tiriyoonayna iyo gabdhaha la laayay oo aan hore u dhicin anagu waxaanu leenahay arrinka aad baan uga xunahay waanu qabanaynaa wixii waxa geystay waqti la qabtaba ama waqti dhow ha la qabto ama waqti dheer ha la qabtee xukuumadda waxaan la barbar taaganahay wixii waxa geystay in la qabto insha Allah arrinka ceelaf weyn waa cid cid buu baahan yahay ciidana uma hadhin baan u malaynayaa ilaa iyo meel walba la inooga yimi baaq waxaan u dirayaa beelaha burci yaala ee habar jecel iyo habar yoonis warhana eeganine noo kaalayo idinku gacantina wax naga qabta Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV wararka gobolka Sanaag.